xanuunku waa mid ka mid ah imtixaanada Rabbi subhanahu wa ta'ala oo marsiyo qofka muslimka ah si uu u tijaabiyo iimaankiisa ama macsi uu ku jiro uga soo noqdo. Waxa la imtixaami jiray basharka kuwa ugu qaalisanaa sida Nabiyullaahi Ayuub oo kale. Haddaba arrinta muhiimka ah waxay tahay markaad bukootido xanuunsatid oo meel laga qabto masifada sharciga Rabbi subhanahu wa ta'ala ugu talagalay ayaad ula carartaa oo Ilaahay baad barisaa. mise waxaad noqotaa mid cataabo cala dhakhaatiir iyo maadi ka daba orda oo Rabbi subhanahu wa ta'ala marra xaqiisa aanu soo noqon. Muuqaalkan isaga waxaan kugula wadaagayaa dhowr qodob oo sharci ah oo la rabo intaadan dhakhtar maadi ah taginba inaad horta iyada hormarisid. waxyaalaha muuqda ee cajiibka waxaa ka mid ah qof baa bukoonaya xanuunsanaya safarro galaya meelo kala duwan ayuu dhakhtar u tagayaa marka uu soo quusto caafimaad waayo ayaa waxa la oranayaa bal quraan isaga tijaabiya. waa kalsooni darro qofku marka hore asalka aan ku kalsoonayn kitaabka Ilaahay sababtoo ah waxay ahayd marka horeba inuu Ilaahay quraankiisa isku akhriyo. waxyaalaha sharciga ee la rabo in waxa weeyaan qofku isku daaweeyo markuu xanuunsto waxa ka mid ah kow adducaa inaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala baridid. xanuunka Ilaahay baa keena Ilaahay baana qaadi kara inaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala isu bihisid. qodobka labaad waxa weeyaan as-sadaqa sababtoo Nabi Cali sallallahu waxa uu yiri daawu mardaakum bis-sadaqa midkeena xanuunsanaya waxaad ku daweysaan sadaqada. qisooyinka soo araro waxa ka mid ah dad xanuuno khatar qabay oo aad u khatar ah oo markay sadaqa la bixeen joogto ah in markii dambe xanuunadii laga waayay. qodobka saddexaad waxa weeye quraanka sababtoo quraanka dhexdiisa waxa ku dhex sugan caafimaad iyo shifo in badan baan Rabbi subhanahu wa ta'ala quraanka inoogu sheegay. waxa la rabaa inaad quraanka Ilaahay isku akhrisid oo aad marka hore marar badan aad ku noqnoqotid isaga ayaa Ilaahay kugu caafinaya. waana mid ka mid ah asbaabaha ugu waaweyn ee Rabbi subhanahu wa ta'ala quraanka inoogu soo dejiyay. qodobka afraad waxa weeye waxa jira cuntooyin ama miro la cuno oo runtii caafimaad badan diintu tilmaamayso inay leeyihiin. waxa ka mid ah malabka ayaa ka mid ah quraanka lagu sheegay. xabata sawdada oo Nabi Cali sallallahu wuxuu yiri waxay dawo u tahay xanuun kasta. waxa laga doonayaa adiga wax kasto sharciya inta aad naftaada ku baanan kartid oo aad caafimaad kala raadin kartid inaad kula raadiso aakhirka wixii maadi ahna marka iyada aad la timaadid sababtoo asbaabta diintu ma diidin. Rabbi tala saaro isaga caafimaad weydiiso mar walbana ku xidhnow aad baa u mahadsantihiin.